نبت عيد مبارك عيد مناسب عيد مناسب ليكتي ولكن كل ما مالنت فرحت او عيد سيدي هذا دريمو يتو بركا مالنت الحمد لله ما يد مالن او لسكو او ددك دا ما تسكو كويون واي او وانا سونك نا مركا ماش مالنت او نينكا كايتي واي الحمد لله عيد نا مركا ماش نينكوي المو سانغار غويتو باشليوي ني ان ميسي ديس يا تو لاي جاي حق كورن جيرينا اني إمي اللي صادر لو هذا ميل بحق هالميل اللي وده مك هذا اللي مساوي عندي إيه مساوي توين ليه بعد كذا إيش أكتي هاي ديارو السلام عليكم وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته ما أنت إن كورن بالفرحة دي إيد والله جيجا ما شاء الله كل عام وأنتم غير marka in kooran bal farxadda maanta ii dhisdi aad dareemayto aad farxad ma sha Allah aan eed qeymay gaay badan la taway sababtoo ah ta anaga eedogi una eed jirnay eedan different way tan kasi bedelinta kasi faylanta eedoween eed jirnay ma sha Allah marka wanaagi ila ta markeena taabudo wali dheerta eedan eedogi kale wali dheerta maywa ilaan eedogi kale eed jirnay uno salaad la tukud jiri farxad la sambalyay jiri la sboqad jiri sidiban ma aragtay oo iid nidaamshi ee ama xishmadi ama qadarinti ama sharafti ata furi jirni laakiin wal no maganaay jiray kasi oo meel uu rogayni ka soo bi jirni ina meel la ku qulo assalamu alaykum wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh in ka waran bal maanta farxada maanta shuhurtay lama soo koobay kara alxamdulillah waan ku faraxsanahay ciidda maanta la ciidaayo maadaama weligay aansan arkin ciid noocaan loo ciidaayo alxamdulillah markii ciidii hore afrika uu ku ciidii jirtay oo ciidan maxay ku kala duwan yihiin ah saaid bay ku kala fogtahay waayo ciidii hore waayo meel baa la wada tigi jiray la wada baashaal jiray meeshan waxa waay meesha kusoo tuka kasoo orod la waay marka hadda adduunka iyo salaamu leh ee maanta waa maalin farxad qof kasta hay eego waran bal maanta farxadaadi والله فرحت مانتا جزاك الله خير وحوي الآد بنو فرحتنا هاي دمان شعبك الصومالية يو مسلمين تا مل والبنجو يعني وحن له عيد مبارك ما شاء الله شعبك الصومالي وحن له عيد مبارك بان له ما شاء الله ما شاء الله مانتا يا فرحين أو عيد أو ودير له إذا مانتا فرحت واي قراو إهل كل يا فرحين سلام أو ودير له إذا مانتا أرتا وحن سلام لها مركو هر حاس كيجي أبا هي والد كي أو جوجا كي يعني سلام لها كبعدنا وحن سلام لها شعبك الصومالية مل والبوي عالم ككتشوغان وحن سلام لها إيدن تذكر وحن أرتيني إن شاء الله ودنك يو دولة ومدي أو صومالي أو استعال لابتي قلبي قال لسكو هايو أيان آدي آدي أنو كوكو كوكو ديروا السلام عليكم وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته عيد مبارك عيد مبارك to you all هاي إن كورن بل مانت فرحد عيد عيد مانت فرحد وين كديدي معنا فرحد مانت كديدي أما الفرمانت وليش ما كدين إنتن عيد إن هاي سدايني إلى إن دتك معنا مانت دت أو معنا مسلمين أي دمان مركلو تكودي ما يبلغ قادنا إنا يو كل شو إسكميل كوكوين وانتس لعامة مرك عيد نوعا وليش ما كدين مرك ما يدرس إن إنه أنا معنا سومال روجنا بدرس إن مانت marka meelan hada geegal isku kooyo oo farxadan san la muujiyo ilmo kulli iska sheeni marka geeg kaliya ku horayta Vermont bis horan san oo kale isku kooyo jiray meelan oo kale horan assalamu alaykum wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh ta'ala eid mubarak kullu am wa antum bi khair eid mubarak to all of you everybody dadka dhan wada adduunka wada nool yiin Soomaali iyo Jidda iyo marka iyo kudiba marka dadki oo adduun kulli kulli wada nool yiin eid mubarak alhamdulillah marka geega dareen ka sii ay farxadda eid ninku waran bal wow wal oo hadeen tii ka koob kara maayo kastay eid amal weli jeema gadeena ba mareekan ahdis oo dan special sahibo dunida meel kasta ay joogan muslimiinta kulli dhamaan muslimiinta dhan ayaan fariin u diraya oo ah in ay eidan nabad ku eidan aynu isu duceeyaan oo walaalahooda u duceeyaan fursada anaga maanta meesha ku haasan dad ayaan haasanin oo ol maarta haaso oo maarta abaar haas oo cudur haasto in ay farinta ama farintan gaarsiin waxa way inay umadaas u duceeyaan inay ka naxaan umadaasi ay ma aragtay ayaga isdigaan wa alaykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh eid mubarak eid mubarak wa antum bakhair marka maanta farxad eid sad dareemaytani walaahi far maanta eid horta aad iyo aad farax aan dareemo kastay wa eid iyo adana wadanka Vermont oo USA dan oo eid had dhahaa maanta oo aad eid dadweynaha oo aad isku kooyeen kastay kasi markii iidii hore ee Afrika ee ka iidii jirtii iyo iidii oo Mareykanka adiga iidii sidii kuwii la saafay hore iyo tan geegal iidii kulli markii iska daro Michael Dubinya
walaahi waxyaalo badan oo iskala duwan yaan kaastay dhinaca farxadda macnaha waqtigii cunuga dadkii ay ku sakoray aan moogtay qaxootiga markii ciidda qaxootiga ama afrika dhanba marka aad iyo aada macnaha farxaddii aan shala duwantay marka xagga may waa ciidda waqtigii oo maalinta inka dambooyta soonka ay ama maalintii oo beri ciid way la dhahoy marka magaalada dugsiyada iyo calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu marka maalimo ninka waran bal maanta farxaddii ciidda sidii aad macna dareemoyd macnaa farxadda wallaahi maanta waxaan dareemahaa farxad aad iyo aad u wanaagsan maadaama aan soo soomnay ciidda ramadaanka barakaysnaa maadaama aan soo soomnay oo maanta maalin ciid ay tahay aadan faraxsan yahay ummadda islaamkana waxaan u jeedinaa farax marka ciidogii oo afrika horaan adasan ka iideysada jirtay iyo ciidahan maraykanka adag ka iideysada jirtay walaahi ka shal duwan yahay ma idinka sheegi karto wallaahi ciidaha kuwa oo afrika iyo kuwan way kala duwan yihiin waa inta waxaan ku nahay dad marti ah waayo maskaxdaana weliba waxay jirtaa yacni waddankeena hooyo aan ku dhalan ayee maskaxdaana ay jirtaa waayo waxay ku kala duwan yihiin taase ay ku kala duwan yihiin maadaama carliga ilaahay yacni asmid asyahay laakiinse waxay ku kala duwan yihiin niidaana weliba ma degna waa niidaana waxay jirtaa yacni waddankeena soomaaliya marka macnaa xagga iyo farxadka badanaa iyo farxad asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu muslimiinta adduunyada meel kasta iyo ruugan may leeya ciid mubaarak kullu camu waamtun bikeer gaar ahaan haddana soomaali bantu meel kasta iyo ruugan maalintan meel hadda aan ruugamay waa meelii oo muslimiinta iyo isku kooyeen oo ciidda ayaganka dabaal degooyaan meelan hadda isan aragoytan may waa meelii oo ilmaha farxadgiyo in ayaga laku muujiyo lanka talgali way ilmoogii saang iyaan faraxsanyaan saang iyaan dhadhiiloyaan gobolkan furmoonta oo waddanka maraykanka ee hadda ka hor farxaddan ilmaha oo saan hadda lanka sabandhiki horaana may isa bandhigna bal laakiin maasha allah dadka aad iyo aad aan ka faraxsanyaan ilmona kulii dareemo kortan ama arago kortan sidii ayaga an faraxsanyaan bal dadweynihi anaga had weydiinina maynin sheegana in farxaddan saan u sii socdaas insha allah haddii ilaahay kashila ka halo mar haddana ilmo dhatiyo dhexgalaan bal iga waran bal maanta farxadda ciidda sidaa dareemaysaasina maasha allah maasha allah meeshaan 8 sanaan joogaa farxad ciidda maanta wax ka weyn tan oo kaleeta weliga imaan arkay ciyaalka iyagii odayaashaan gabdhahayna xaasaskayna celebration aan caadi ahayna meeshaan ka dhignay maanta alxamdulilah marka ciiddii hore oo vermont aad ku iideysan jirtay iyo ciiddan maxay ku kala duwan yihin maxaa nooga sheegi kartaa boqolkiiba boqol maalmihii hore ata salaada unbaa iska ridayna waa soo kala cararayna ilmaha iyaga maanta waxay heleen farxad aan caadi ahayn maanta qalab ilmaha ay ku cayaaraan allo ayaa meesha ay ka heleen waxay ka heleen farxad aan lasoo koobi karin cayaar ilaa ay daalaan oy dhargaan annaga dhan habi aa noqon ilmihiin habi bay noqdeen marka maanta maalmaanta farxadda ciidda ninku waran bal dareenka sidii ay waa maasha allah maasha allah vermont toban ilaa masalin rooge iitan oo kale horba mahay marneeb kasi marka manaa may dareemoyd oo manaa may ka shal duwan yaan tidii hore iyo tan farxad because may waa adee hadaay iidogii hore midu salaada intukuna may waa lashal bahaay kasi adee lankasta may waa lashal bahaa alxamdulillah maasha allah hadii salaad si inu salaada iidi midiuna tukuni haddana duhuura tukuni hadda weliba roogna maasha allah yaa ku waran mala ku faylan jirta maya maya adee farxad waaarawayto adda marka ma aragtaa kibood boodayaan may waa aha alxamdulilaahi geega oo kal iid ma aragtaa shagana hataa may aray mabahaw mana hataa telefon hataa mi gal hataa hal ifiji hadii la fado kasi kasi marka fashagshagilaahi geega hataa haa marka weli may ku sugugna meeli oo macnaha weli may ku sugugna meeli oo farxadda ciidda maanta lanka dabaal degooyo kulli hadda gadaalay markii isan fiiridan may waa dadkii oo booliista oo meeli in ayaga ilaaliyaan lansheeni ayaa ay naftarshabu faraxsanyaan oo ilmoogii oo farxadda ciidda dabaal degooyan ayaa baloon la dhiilooyan marka aad iyo aad iyaa maanta farxadda oo ciidda gobolkan furo maanta aad iyo aada lanka faraxi marka saan iyo lanka dabaal degooyi marka adi kale intale bagaraan ku weelane asalaamu calaykum waalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu marka maanta geega farxadda ciidda ninka waran bal ciid wallaahi maasha allah marka ciid wanaagsan waaye waa brogram oo aan weliga aanan aragna ayaa miilun laku furi maasha allah ciid boost waaye marka iidogii hore adag ka iidi jirtii africa iyo iidogii africa adas ka iidi jirtii iyo iidogii dalkan maraykanka markii aad koyta ka iidoyta marka may ka shal duwan yahay maynin ka sheegi korto wallaahi iidogaas horta macnaha tii oo africa
ciidoogii Afrika ciidoogii Afrika maywa adiga iyo tankisto meke shal duwiniina hege maywa adiga aafid haafida liseeday marka arinyo maana ido yaki wareegay ciid mubaarak ya dhahay marka anta laakiin inkastoo ina oo kisto yar meke bedelinta.